bilowgataxanana waxaynu aragnaa atriishadeena waxayna joogtaa mid ka mid a shirkadaha waxdaawaca ninkan ayayna usoo bandhigtay boggii ay qortay markiina waxa uu bilaabay inuu aqriyay sheekadeeda balse waxa uu sheegay dhalinta waqhtigaana jirta inay ka helaynin sheekooyinka noocaanoo kaleeta wuxuuna ka raaligeliyey inuusan u daawici karaynin atriishadiina iyadoonay jabsanaya bilaaday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo dibadii ayayno soo baxday si lma filanna agaasimiya ayay halkaana kula kulantay isagoo talefoon ku leh waxaan raadinayaa qoraa xirfadiisi aad ay u sarayso markiinaatriishadenwaabigri waxayna dib ugu soo laabatay xafiiska iyadoo halkaana kula kulmaysa agaasimaha waxayna u sheegtay inay tahay qoraayad sare lana soo shaqaysay shirkada aad u tiro badan iyadaona ku wargelinaysa inay ka caabin karto sheekada hadba nooca uu doono inay u qorto agaasimahana markiiba isagoo degdegaya gacnyirihisi ayuu ku aamray si degdega inuu u shaqaaleysiiyo wuxuuna bilaabay inuu meesha isaga soo dhaqaaqo balse xariifkanu aad u yaabanayaa atiriishadeena weydiiyey sidee ay ku awoodi doontaa sheekada uu rabo agaasimaha in ay qorto maadaama sheeka nocaasoo kale ta weligeeda aysan qorin تكلي إن وقتي وقت ستك أشياء كذا سأصود يا ريت وحنا سوء دلنا كي يقول كذا هل كان مركز تمت كمبيوتر كي, كي يصدر الفريسة وعنى فكرة سه هل كان أشياء كذا يكب لابلاد بس سوى حاول أقوم بيه أشياء كذا هل كان يكب لابلاد هذا ينوجه ورا تعب وحنا بلاده إن أدي وفكرته إن عبارة كذي بنوح بلاده كوب كان الله ذا إن سوقاته إذا جودك شيء سقة ليرة إن أفيرسه مركز فكرة ذا يقص ولا عاد محل جودك شيء فكرة ذي إن قرا لهانة وبدشوا أشياء كذا نوح كبل عونا سامع على ذا جوانزو وحنا رجنا يون يسحب iyagoo baarkani ku sugan waxaana rabaan inay fuliyaan qorshe ka dhan ah ninkani taajirka ah sidoo kale halkaan waxaa jooga soon iyo saaxiibadii iyaguna halkaan qorshe ayay u joogaan waxaana rabaan xariifkani ee yoone gaagaadaysa iyaguna inay ka adeegtaan waana laba koox oo kale madax banaan mid walbana ujeeddadiisii ayuu u socdaa isla markaana soon waxau bilaabakerigani walxaaha haraa ku jira inau u soo dhuwo dhankii iyo ganacsdahani si osambal dhiiga kaga qaato sidoo kale tirishadiina waxay biaadaydhankii ganacsdahani inay soo aado waxuna guda gashay in ay fiiriso balse markay labadoodii indhahoodi isku dhaceen xariifkani waxa uu moodo gaclisidiisa markiiba jaceyl ayuu u qaadaybo xaggiisii ayayna soo aaday ida soo dhinac finiisanaysa waxayna gudo gashay inay ka qaadato dhammaan lacagiiisii oo idil isagoo u saxiixaya wax walbana markii ay ka dhammaysatay waxauu sheegtay inay aadeysa dhankii suuliga intay istaagaysa nikisonana waxauu qarxiyay bakeri gacantiisii ku jira markiina dhiig ayaa ka yimid xariifkana markuu darankiisa soo laabta waxa uu gartaba inaysanbaen gaclisidiisa markiiba raggiisii ayuu ku amray in la soo qabto atriishadeena waxay biloawday inay meesha isaga soo cararto balse nikisona ayaa soo dabogalay si uu badbaadiyo uxuuna bilaawo luuqaana inuu labadoodan aad ay isugu soo dhawaadeen wardiyaashan waxay moodaan inay yihiin lamaan waa ayna dhinac mareen markii yon waxay bilaada son inayn darbaxdo balse gacanteedi ayuu iska qabtay waxana bilaabeen halkaan inay kasoo wada dhaqaaqaan daweedna waxaana loo muujiye ninkii soonaha saaxiibkii qorshahoodi inay ku guuleyseen sidoo kale ninkii ganacsadaha ee kasoo qaateen sambal dhigiisa waxayna soo adeen xaafadooda dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena waxuana loo sheegayaa waqhtigii yareed inay daawan jirtay xidigaha balse iftiinka xidigaha ayaa indheheedii saameeyey tinin waxaay keentay inay awood sixira ee yeelato qof walba oo sdexebrh daawada markiiba jeceel ayuu u qaadayaa isagoo oo moode inay tahy gaclisadiisa adirishadeena iyadoo awooddeeda ka faa'iidaysanaysa waxay bilaawday inay ugaarso dadka tahajiriintaa si ay lacaga badan kaga hesho waxaana ku dhawaato wagaba ahanba magaalada idil in ay rogto maadaama raggiio idil iyada keliya ay daba caranayaan maalintay xigtan waxaynu aregnaa waan waxa uuna soo galay shirkadiisa bal silamaflaana qolka shirka waxa u arkay ninkii soonahaa waxuuna weydiiyey waxuu halkan uka qabanayo iyo cidda uu yahay waxuunau sheegay inuu yahay weylkiisa uunu ku dhimanin dabka markiina waan waxa uu sheegay inay xafiiskiisa ugu yimaado si halkaasi uu wada hadlaan markii halkan yimaadeyna waxauu bilaabay dhowr suaalood inuu weydiyo halka uu sanadahani uu ku maqnaa iyo sida uu kaga badbaaday shilka soon ayaan u sheegay waqtigu dabka guriga ka cayay isagoo inuu ku jiro mid ka mid ah armaajooyinka wuxuuna odaygaani ku wargeliyay inuu halkani u yimid sida uu ku heli lahaa dhaxalka hooyadiisa wuxuuna ku wargeliyay si deg degah inuu ugu magacaabo xilka ugu sareeya shirkadani balse odaygaani si uu caddeeyoy inuu yahay wiilkiisa waxa uu bilaabay d n a testi inuu ka qaado balse son mar hore ayuu isku soo tashtay waxa uu bilaabay muunadii dhiigga oo baarkuu ka soo qaaday inuu ugu badelo isagoo usii maraya saaxiibkiisa odaygau dib ugu soo laabtaya eiyjoobta d n eda inta ay qaadan karayso odaygana wuxuu ku wargeyay labo ilaa iyo saddex toddobaad isagoo hadalka sii wata ayuuna u sheegay wiilkiisi hadda ka hor in uu siiyay silsilad si ugu caddeeyay inuu yahay wiilkiisna waa inuu silsiladaasi uu keenaa saanan albaabo badan ayaa kusoo furmay waxauna bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaaqo gaarigiisi ayuuna soo koray isagii iyo saaxiibkiina waxay bilaabeen inay dib y ugu soo laabtaan guriga dhan kale waxaana aregnaa atiriishadeena iyo saaxiibadeed iyo u halkaani qorsho ku dejinaya iyo cidda xigta ay gaadi doonaan xabadan ayaan atiriishadeena usoo jeedisay inay ka shaqagasho milkiilaha cusub ee shirkadaha tiknolojiyadda uuna gacanta uu ku hahy wax ka badan shan boqol oo milyan markii baa tirishadeina aad ayay ula fajacday waxaana bilaawday inay egtay feelkiisa waxayna aragtay inuu yahay ninkii ay ku kulmeen baarka sidoo kale nikiisaanaa guriga markuu dib ugu soo laabtay wuxuu saaxiibadii la wadaagay in lagu xujeeyey silsaladii uu odaygaasi uu siiyo wiilkiisa wuxuuna ka fikirayaa sidii uu ku heli lahaa silsiladaasi markiina waxau bilaabay inuu soo aada qolkiisi hoose ee qarsoodiga isagoona bilaabay inuu dib u xaso saaxiibkiisa wakhtiga uu dhimanaya waxaynu arki karnaa isaga inuu ku jiray armaajada shirka ka horna waxa kusugnaagurigasaaiibkiiwaaanaa saaxibkiisi oo hooyadiis canaananaysa maadaam silsiladii xasuusteeed qof hadiyahaan u u siiyey dib aan usoo laabano maalinta xito waxaana ragaa ninkii saanaha isago halkaani koraya markiina waxaaba meesha kusugan baa tirashadeena waxaana bilaaday qorshaheedii inay guda gasho iyadoo halkaan iskasoo tuuraysa silian filano cajiibina wax dhexdiga qabtay ninkii sanaha markiina iyadoo fursaddada ka faaideysanaysa waxaa biladay indhahiisi indheheeda inay ku qabato wax sadex ilbrasiah balse halkaan wax ficilah kama dhacaan aad ayana ula yaabtay ninkii saana ayaana soo daayay maadaama uu ku xiran yahay xiriga badbaadada iyda waxaa la yaabantahaba sababta ninkaan sixirkeeda uusanqaba dabeedna waxa gudo gashaa mar kale inay isku dayda waxayna soo dabogashay ninkii sonaa dhismaan ayuuna soo galay balse ma awooddo inay gudaha usoo gasho markiiba waxay aragtay xariifkanio taajirka ah indhaha aya indhaha usaartay isagiina waxa u mudabgacday sidiisi jeceel ayuu u qaadab labadoodana waxay bilaabeen gudaha inay usoo galaan halkan ayna kula kulanto nikii sonaah axana bilaaday inay usoo dhawaatay iyadoo luuqaani ku qabanaysa waxaynau sheegtay saddex lbraqsa gudaeed inuu ku jeclaan doono markiiba indhihii ay indhaha usaartay balse waxba isbedel halkan mabo ka dhacaay nikiisonan waxau bilaabay inuu ku maadsatoy isaga oo leh huraafaadkan iyo mataatacanie abada ma aqaane dhamaad yeelo mar xrifkan ayaa meeshii ka soo muuqday indhihii atiriishyadiina iyo indhihiisii ayaa isku dhacay markiina jecel ayuu u qaado waxa uu moodaba gclisadiisa ninkii saanaayona u sheegay inuu isga fogaada gaclisadiisa haddii kale uu taasi uu ka shalaayi doono saan intuu yaabay iyuu bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaaqo dabadni gurigii markuu dib ugu soo laabtay waxauu bilaabay inuu baahiyay gabadhii uu saaxiibkiisii uu waqtiga yaraanta uu siiyey silsilada si u silsiladaasi uu dib uu helo markiiba xayasiintii iyo in la raadinaya gabadhaasi ayaa meel walba lagu baahiyey durbadiin dad aad u tiro badan ayaa soo codsaday soni saaxiibadiina waxay diyaareen intixaan ay dadkaasi ay ku kala saaraan waxaa halkaan isgu yimi dhammaan hablihii la wada belamiyey nikii sonahna mar qur waxauu ku dhex arkayba atriishadini yon aad ayuun ula yaabay waxana gartay inay ta tugqiyaanoo leey ah halkaanna qorshe ka wadato dibadhammaan hablihi warqadihii ayaa loo qeybiyey mid walbana waxay bilaawday inay ka shaqeyso nikiisonahna atriishadeena ayuu midhaha ku haya intixaankiina markii u dhamaada waxa bilaaba magaceedii inuu ka saaro isagoo aaminsan qorshe ina halkaan a ka wadato incabaar kadib natiijadii intixaankii ayaa lagu dhawaaqay atriishadeena gabaanbu waxay iska weyday magaceeda iyadoo aad u caraysan ayayna bilaawday canaan inay kala duldhacdo niki sonaha iyo saaxiibadiiyaueh rumaysan amaha rumaysan gabadhaasi waa aniga wuxuuna guda gashay inay ka hadasho waxyaabo badan oo xaqiiq ah sona hadalkaani markawa uu maqlay aad ay ula yaabay niidin waxuu isku leeyahay tani si ku ogaa hortisxirolemiya yona waxay bilaada halkani inay isaga soo dhaqaaqdo ninkii sonana waa uu soo dabagalo isagoo aaminsan inay tahay qofto saxda ee uu raadinayo atriishada dibaddii markay usoo baxday halkani waxay kula kulantay rag huwaysan wuxuuna rabaanba inay garaacaan waxaana hogaaminaya ninkii horey ee usoo dhacday raggiisi ayuuna ku dalbaday balse intaanu waxba la gaarsiinin markiiba waxaa halkaani soo gaaray ninkii sonah wuxuuna bilaabay raggani si aada inuu u garaaco da atiriishadeena talianarkana waxay ku keentay inay meeshaba isaga soo cararaan atiriishadeena waxay artay ninka isaoon ahaa dhaawac inuu gacanta uu ka soo gaaray markiina waxay bilawday dhaawaciisii in ay dhaydo wuxuuna bilaaday wax walba inuu ka raalgeliyo isagoo u sheegay gaarigiisii in ay soo raacdo gurigana uu geyn doono iyadina waa ay ka aqbashay gaarigii ayna soo wada koreen balsoon qorsho ayuu halkaan ka bataa waxuuna rabaa inuu arko silsilada qorteedii ku jirta inay taa silsiladii saxdeed iyo in kale markiina subermaarkedkana ayuu keenay isagoo u dalbaya sakadani in ay soo xirato si u arko katinka qorteedii ku jira iyadnawa y ka aqbashay waxana bilawday ina sooha qolbsin cabaar kadibnaiyonsaakadiih ayay kasoo hoos gashatay halkann waxaa ku fashilma qorshihii nikiison aha labadoona waxay bilabeen miiskan inay soo wada fadhiistaan si wada jirna halkaan ug wada cunteeyaan dabeedna waxan arki karnaa sa saaxiibkiisi inuu halkaan kabalyari uu ka yahay wuuuna qorsheenaa atiriishaden sifarshaxnaysan inuu wax ugu daadiyo sidharkaan isgasoo badshobalse markiiba intuusanku daadin atriishadena saaxibadeedii ayaa isku dhigtay saaxiib aan saaxiib loo waay nin habaar waay mar labaadna halkaan waxaa ku fashilmay qorshihiinikiinahaa dabeedn waxa gudagalay qorshihiisii saddexaad waxaana bilaaban labadoodii halkaani inay ku wada ciyaaraanwuisudaaaa yaoo caqli ku jirto inuu ku arko katinta qorteedii ku jirabalse haddii xariif uu yahay atrishadeni ayaaba ka xariifsanba iyadinawaxa moodaaba inay fahamsan tahay labaduna halkaana ayba ku xakaareenba sona markii arkay inuusan marsin kariyn waxa uu sheegay inay adaan dhankii swimboolka halkaan markay yimaadeen waxay guda galeen inay dabaashtaan atrishadeenana aada ayay u biyacabtay ninkii sanana waxau bilaabay inuu soo qaado dhankii isbitaalkii ayuu keenay markiina kalekale sidana ayay bilaabday inay durto balse atrishadeena aada ayay u xanuunsanaysaa sana ayaana soo dhowaaday waxauna bilaabay indhaha inuu qabto isaga oo xanuunka kale yareenaa

in cabaal kadibna nikisona waxauu bilaabay atriishadeyni inuu soo kaxeeyo gaarigiisi ayuunu soo saaray wuxuuna u sheegay gurigeedii inuu geyn doono atriishadinin waa ay ka aqbashay markiina waxay bilaaday yarkii saaxiibkeeda ahaa inay fariimo e u dirto iyadoo uu sheegaysa gurig inuu isaga tago sidoo kalena wax walbo uu kala hagaajiyo balse waxaynu arki karnaa saaxiibkeedii inuu ku mashquulsan yahay ciyaarista gemka daqiiqadihii ugu dambeeyay ayuunu furinteedii arkay markiina waxauu bilaabay wax walbo inuu kala hagaajiyo intuasa si fiican u dhammeenna atriishadeeni i nikison hayaa gudihii soo gale atrishadeynna waxay bilaabday inay jabaq ay sameyso iyadoo uu baaqiysa saaxiibkeeda markiina xarifkana waxau bilaabay daaqadani inuu iska soo tuuro isla markaana atriishada ninkiisonh halkaan ayay soo fadhiisisay waxaanuu sheegtay inay cabitaan ay u keeni doonto markii ninkii soonahaa indiiisi waxay qabteen sawirada gadaarkani ku dhegan wuxuuna dabcan inuu soo eego atriishadeena ayaana timid wuxuuna bilaabay inuu wax kale uu u dirsado marki dhaqaaqdana gadaarkan ayuu yimid wuxuu gudagalay inuu sabiro uu ka qaato markay soo laabatayn wuxuu geysiiyey inay labadoodii ay aadi doonaan jasiiradii xasuusta ku lahayd atriishadina waa ay ka aqbashay maalintaxtan waxay bilaabeen labadooda inay soo aadaan dhankii jasiiradda halka markay yimaadeen atriishaden waxay bilaaday inay dib u xasuusato wiifoogaani waa ay ku yara fadhiisatay balse markiiba halkaan waxaasoogaara kaaso ku raad joogo atriishadeena malaha indhihii ee ku sixirtay ayaa weli daba taagan wuxuuna bilaabay geraar kor iyo hoos inuu kaga amaano isla markaana soon ayaa dareemay qorshiiisi inuu halis uu ku yahay wuxuuna sheegay inay magaalada dib ay ugu laaban doonaan doontaasin ay saddex tikit uugu sii jaro markiina xariifkan isagoo orda ay doontii yimid tikit ayuuna u jaray wuxuana sugayaa atriishadeena ninkii yon ahaa balse markiiba doontii waxablowday inaan dhaqaaqdo halkan waxaa ka fahmeynaa tani inay tahay qorshe ninkan laysaga reebayey waay hama salaameeyeen iyago oo kuleh hay ciddi noogu salaama isla markaana habeenkii gurigan ay gudaha usoo galeen waxana bilaabeen halkan inay jiftaan balse atiriishyadeena aad ay u daalan tahay kursigii iyaba hurdo la dhacdayba soona isagoo fursaddiisa ka faa-ideysanay waxauu bilaabay katiinkii inuu qaato dibnau uga soo laabto magaalada wuxuna u yimid a b c iyo shaqaalaha shirkadda oo halkaan shirku kaga socda markiina waxa u bilaabay inuu ku wareejiyey katiinka odaygana markau arka katiinkana aad aya ula yaabay atiriishadeeni markay soo toose niuskii waxay ka aragtay ninkiisaanaa inuu la wareegay shirkada tiknolojiyadda ugu saraysa shiinaha sidoo kalena waxay aragtay katiinka aad ayayna ula yaabtay maadaama uu u muuqaal egyahay katiinkeediatinara nikii saanaha in iraadiso halkan maba joogabo waxayna fahamtay asaga in u xday katiinka durbadiina iyadoon daahayn waxay soo aadday halka uu calimasaarka u ka dhacaayay markii halkaana soo gaartayna waxay awoodday indhaheedii sixirka inay ku sixirto ninkii soon ahaa labadoona waxay bilaabeen inay isu soo dhawaadaan soonna isagoo amiirkiisa joogin waxau bilaabay dadka hortoodii inuu ku dhunkado saxaafaddii halkana joogtayna sabirayaba ka qaadayaan soonna waxauu bilaabay tirshadi inuu la soo caro dibaddii ayon ula soo baxay halkaan markay yimaadeen mar kale aya indheheedii ku sixirtay waxayna weydiisay cidda uu yahay iyo wax uu doonayo maadaama uusan ahaynsonka dhabaasoonna waxauu sheegay inuu yahay mid ka dhabta ah indhacdesay halkaan la taagan yahaa atiriishadeena intay yaabtay ayana soo aadi gurigeeda halkaana markay timita waxay la kulantay saaxiibadeed waxayna u sheegeen inay shiid ay yihiin eena haysan wax ay cunaan waa fahamsanda maano shiidka magaalada ka jira akoonnadoodina ay faaruq ay yihiin waxayna usoo jeedia atiriishadiina inay hal howlgal sameeyaan si xoogaa shiidkani kaga baxaan tiriishadeen waxaa taagantaha diyaaraa ah e horta noo soo raadiya halkao aan baarano habeenkiina atiriishadeen waxaa u yimisaan saaxiibkii isaga oo jeegani u wada wuxuuna karaalgely ninkiisoonaa xatooyadii uu ka sameeyey iyo katinkii uu ka qaataymah jegan ay ku qoranta hal milyan oo dolaratriishadeena aad ay u cariysan tahay waxayna bilaabeen iyada iyo saaxiibada xariifkani inay zaa'id ee u garaacan sidii ninkii son ahaa inuu halkani uu joogo oo kale waa ay ku ciilbuxeen isagiina halkaan ayuu isaga soo cararay gurigi ayuu dib ugu soo laabtay waxauna bilaway ninkii soona wax walbo inuu kaga sheekeeyo iyo wax uu kala kulmay atriishadeena incabaar kadibna atriishadeena ayay halkani soo gaartay waxayna bilaadey albaabkani malaayadda inay soo gargaraacdo ninkii soon ahaa ayaana durbadiiba ka furay markiiba labadoodii indha ayaa isku dhacay atriishadan sidaa ayaba kusii xirtayba gebi ahaanba waxa ayla wareegtay maamulkiisa waxaana bilowday dhowr su-aalood inay halkani ay ku weydiiso nikii sonana <laughs> sida iyada ee rabto ayuu kaga jawaabayaabo dabadna waxaa uu sheegtay inuu isdiyaariyay labadoodan ay aadaan beerta damaashaadka markiina waa uu ka aqbalay labadoodana waxa ay yimaadeen goobtaani waxayna bilaabeen sidii laba qofood oo xiriir uu ka dhaxeey o kaleeta waqhti qurux badan halkaani inay ugu qaataan kaaliska arag wax ka qaldamalaanba si wada jir ay u wada ciyaarayaanba labadan hablood ayaana ka helay waxayna bilaabeen sawire inay ka qaadaan markay arkeen labadoodana sawirkaana aaday ugu farxay maadaama uu yaa sawirkii ugu horeeyey si wadajir ay u wada galaan dabadna halkaan aya bilaabeen inay ku yara sheekaysaan markiina atirishadeenna waxay aragtay niki soona gacantiisa dhaabac inuu ku yaalo waxayna fahamtay inuu midka dhabta dhaawacani uu ku yaala uu ka soo gaaray dabka halkaan ayayna isaga soo dhaqaaqeen waxayna gudaha usoo galeen shaleemadaani iyagoo bilaabay si wada jira filmaanta jaceylka iyo romaantiga inay wada daawadaan nikiisona labaclabaca waawaawa layska maamulohoyaabo habeenkiina gurigi marka ku soo laabtay saaxiibyadii qorshe ayay u diyaariyeen waxayna siiyeen mobeylkani cusub sidoo kalena akoonkiisi waxay ka wareejiyeen dhammaan lacagihii ku jiray markaasina atriishadeena ma awooday doonto indheheedi inay ku soxoto ninkiison ahaa sidoo kalena atriishadeen gurigi markay ku soo laabatay saaxiibyadedi waxay uu sheegeen qorsho kale inay la yimaadaan si shiidkani kaga baxaan maalina taxegtan atriishadeena xafiiskii aya cunta uu ke markii cunana suuligii ayuu lan ab ka noqday diriishadeena fursadda ayuu aragtay waxay blaada xafiiskan daba io dacle inay u baarto halkaana tiket ayay ku aragtay waxayna bilaada sawir inay ka qaadato iyadoona fahamtay ninkii yoon ahaa inuu rabo inuu halkaan isaga baxsado kadib markii wole dhammaan lacagiya uu gacantii uu ku dhigay balse waxa badaha laga qaadayaaba soon iyo saaxiibkii inay kamirad wax walbaba ay ka daabanayaan gurigeedii ayana dib isaga soo laabatay maalinta xigna mastarwan waxaa loosoo diray sawirka tikitka uu kaga baxsana ninkii son aha magaaladani dabadin isagoo degdega au su aada dhankii elboorka halkaana wuxuu ku arka saan isagoo halkaana kula shiraya mid ka mid ah macaamiisha inuqaladuu fahmaybalse tani waxaabadaaha laga qaadaya inay tahayba qorsho uu horey uu dejiyey ninkiisaan ahaa si ay gabahamba meesha kaga baxdo shaki laga shakiya isaga sidoo kale atriishana iyadina halkan ay ku sugantaa wax walbana indheheedii ayay ku aragtay waxayna garatay qalad inay ka fahamtay ninkiison ahaa xaggeedii ayana soo aaday wuxuuna u sheegay inuusan doonaynin dib dambe inuu arko waa uuna kasoo yara dhaqaaqay atriisadinwaa a yaabantahay inda ayaaba kasoo harayamarkiina saan saaxiibadii ayaa soo wacay waxayna u sheegeen inay caddeemo badan ay ku hayaan atriishadiina booliskana ay ku dacweyaan sia xabsigau gashoonh si u haayaan wadda kalena uu adeegsan doono sidoo kale waxaynu aragnaa masar waan isagoo gaarigiisii saaran kaaligiisii ayuunu u sheegay master liin casho inuu ugu balamiyo si ay wada sheekaystaan ay waxyaabo badan ee ugu wada hadlaan balse waxbaddaha laga qaadayaa masar wan inuu doonayo master liin gabadhiisii iyo wiilkiisii soon inuu isku daro habeenkiina afartooda waxay yimaadeen goobtii cashada waxayna bilaabeen halkaani inay ku wada casheeyaan iyada oo labadaani oday ay ka wada hadlayaan guurka ilmahooda balse ninkii soon ayaa guurkani iska diiday waxuuna ogeysayay aabiisa qof kale inuu rabo in uu guursado waana yoon ama atriishadeena wuxuuna bilaabay halkaan inuu isga soo dhaqaaqo dabeedna gaarigiisi ayuu soo qaatay wuxuna soo aada dhankii atriisadin markuu halkaan kula kulmona waxauu bilaabay gaarigiis <muchas> inuu kusoo qaado wuxuunau sheegay inuu haysto cadeemo aada u tiro badan iyo faladambiyad ee isaga a ka gashay sidau wadan ugu dambey waxa keenayaligablkaaawnasoo bandhiga laba dooraso ama isaga ina guursato ama ina xabsi a gashotriisa hadalkan marka maqasho aad aya u qaracantay waxay sameysayna garanwed labadooda waa bilaabeingudaausoogalaana basita guurkani bal siyoona ayaa ogeysiyey xabsi inay geli doonto markiinawaxay bilaaday garabkiisii inay ku dhegto waxaana la gudagela halkan in loogu diyaariyay dokumentigii guurka qof walbana midkiisii ayuu soo qaatay atriishaden markay dib ugu soo laabatay guriga wax walba ay saaxiibadeedii la wadaagtay iyo sido nikii sonaha u ula dhaqmay dhan kale nikisonaha wuxuu saaxiibadii uu la wadaagay wax walba iyo sidai ay u dhaceen wuxunu sheegayon inuu guursaday sidoo kalen wuxuu ku wargeliyay dhammaan lacagaha inay dib ugu soo celiyaan akoonkiisa si aysan shirkada kaga shakinin maadaama haddii ay jiraan tuumo iyo shakiyo laga qabo isaga markiina waxay bilaabeen dhammaan lacagihii akoonkiisi inay ku wareejiyan

iyadiina waa iska diiday waxaana bilaabdey dib inay ugu soo laabata saaxiibadeed waxaynau sheegtay wax walbaba io ninkaasi waxay kala soo kulantay iyaguna halkan ayay bilaabeen qorsho cajiib ah inay ugu dhigaan waxaana bilaabeen inay wacaa ninkii soonahaa iyaga oo goob cidlaa ku balaaminaya soona sidoo kale waa uu fahamsanyay in qorsho loo dhigaya saaxiibadii ayuuba hore u soo kaxaystabo goobtaan markuu yimid durbadii dabinkii ayuu ku dhacay keligiisi ayana gudihii la soo gashay tiriishadini saaxiibadeena waxay bilabeen jabaankan inay madax u geliyaan iyaguo afka ka daarinaya kursigaani ayna ku xirxireen balse waxaaba daha la qaada ninkaan inuusa saambaen uu yahaysaaxiibkiimarnikiaa mudayatiriishadeena i saaxiibadeena marka arkeena waxay bilaabeen meeshaan inay isaga soo cararaan habeenkiina waxaynu aragnay atiriishadeena iyadoo gurigeedii joogta waxaanu u yiibid nikisaanaha wuxuunau sheegay dharkaani in ay gashato ayna soo labisato balse atiriishadeena ayaa iska diday inay amarkiisii ey qaadato wuxuuna ku wargeliyey labadoodii inay caawa cashe uu aadi doonaan guriga aabihii markiina wax ay ka aqbashay dibdo labadoodii halkan aya yimaaday waxay bilaabeen si wada jira familkani inay halkan ugu wada cunteeyaan mar qoran atiriishadeenna waxay arag nikisaanahaa walaalkii oo gaclisadiisii si kali laaba cuntada ugu gurays iidan intay masartay ayay damacday inay ninkii saan ahaa xoogaa qudrada iyo malaaya inay saxankiisa usoo saarto balse markiiba axbaddaani ayaa ku qosashay maadaama unooyinkani uusan bucunin ninkii saanaha saanna waxa uu bilaabay si far shaxanaysan oo xariiftinimo ay ku jirto inuu dib ugu celiyey saxankeeda cashada kadibna waxay dib ugu soo laabteen guriga ninkii saanaana waxa uu bilaabay atiriishadeeni mobaylkeedii in uu furto isagoo isticmaalaya wejigeeda wuxuu gudugala nambarkiisa magaca ku seefan in uu ka bedelo isagoo uu ku qoranayo cadde xabiibkeega iyo nolosheeda adalaatirishadenma qshaad ayay kaga caroortay waxaana isu dayyaysaa taleefonkeedii inay xoog ay kaga qaadato ninkiisaana ayaana u diidan labadoodana halkan ayay ku fara ka ciyaarayaan habeenkiina markii lawada jiiftay atrishadeen waxaa bilaaday si dhuumashaha inay usoo kacdo waxuana u soo aaday qaybta hoose iyada oo rabta inay dib ay u soo coshato katiinkeedii balse markiiba ninkiisaana ayaa ku soo kaca waa ay fashilmata haddana habeenkii kale mar kale ayay isku dayday inay si dhuumashaha usoo aada qolka qorsoodiga halkaa markay timidda waxaa la kulantay albaabkan inuu ku xiran yahay sikuuri elektrik ah kaasoo aysan awood u lahayn inay furtomrubarwaaidy n ahaa jakadani ina ugalisa iyadoo leh xabiibi adigoo nabad qaba io soo laabaya in xunku maaragta dabadeedna waa uu soo baxay inaca bar kadibna waxa daal laga qaadaaba atiriishadan saaxiibadeeda guriga inay ugu wactay markiina waxay bilaabeen albaabkani inay isku dayaan in ay furaan isagoo xariifkan u adeegsanaya dhammaan xirfadihiisa si albaabkani uu furo atiriishadanay u aragta waxa gudaha ku jiraa balse nasiibxo markii waxaa soo laabtay nikiisaan ahaa atiriishadan labadooda waxau sheegtay inay isqariyaan markiina waxay ka tageen fiiladani halkani kasoo laalaadamarku soogala wediinaaciddi guriga timidiyo waxa halkaani ka dhacaya balse markiiba halkani dab ayaa isqabsadee ninkii saanana waxa usoo orday dabkani si uu damiyo gaaskan ayuu adeegsanayaa waxuana bilaabay inuu dibadda uu soo baxo isagoo halkaani ku suuxaya markiinatirishadeena waxay bilaaday xaaladiisi inay la tacashu iyado oo kiniiniyaal siinaysadhabteedii ayaynu ku jiifisay balse markii waxay aragtay sabirada iyo qorshayaashii ninkii saana aho halkaani ku dhigan aad ayanula yaabtay iyadaoo yaaban oo garan a wax halkani ka dhacaya bilaaday kursigani inay soo jiifiso habeenkiodana dhabteedii ayuu ku seexay ybauhurdaybsaana markii uusoo toose waxa uu bilaabay tirshadeen inuu soo xambaaro si qolkeedu uu u keeno iyadii waa ay kusoo kacde waxayna biloawday inay halkaani dhowr su'aalood ay ku weydiiso asna iskamuwailne halkan ayuu soo fudiisa waxauuna bilaabay wax walbaa inuu daaha u ka qaado isagoo uu sheegaya inuusan bahan saanka dhabta a sidoo kalena uu ahaa saan saaxiibkii wakhti walbana ay wada ciyaari jirien balse maalin isagoo soon la ciyaaraya siliba filan waxa uu galay armaajadaani gurigoo idinla daba ayaa qabsaday dadkoo idinla waa ay ku baaba'een tanii dhacadaasina dabkii traama ayuu ku noqday waxauna qaataa daawooyinkani si kaalmaad wuxuuna ogoysiya atirishadeeni sidoo kale aqoonsigii saaxibkiisa inuusan u qaadanin si uu lacagtiisa uu helo balse uu rabo inuu daha uu ka qaado xaqiiqooyinka qarsoon wax walba nin dhehdii ayay ku arki doontaa markii uu cadeeyo maalinta xiti waxaynu aragnaa ninkii soonahaa oo halkan ninkaan ajaanibka ah heshiis kula gelaya sidoo kale atirishadeeni qayb ayay ka tahay wiskudayaysaa sidoo kale ninkii saan ahaa heshiiskaani inay ka caabiso balse saan ficiladeedi aad ayuu kaga masaaray dibaddii ayuuna u soo saaray wuxuuna u sheegay inay guriga ee aado dibna halkaaniisan ugu soo laaban atirishadeenni hadalkiisa aad ayay kaga xumaatay waxaana biloaday miiskiina gusoaabatobalsilmlan taleefonkeedi ayaa ka dhacay indhaheedii iyo indhihii xariifkan ayaan isku dhacen markiina jecelayuba u qaadaywax walba ayuu fahmay waxuna bilaabay atrishadeenna halkan inuu kasoo ceriyo sidoo kalena gawaanba halkan waxaa ku fashilmay heshiiskii ee labadooda halkaan ku wadagalayeengurigii markii yimid ninkii sana waxa bilaabay atrishadeena inuu canaanto maadaama wax walbaba iyada darteed ay u halaabeen iidanaba dumar oo dumarna lama eedeeyey markiiba cirkaas ayaaba gashabay iidana bilaada guriga laba qayb inuu kala qaybiso waxuna u sheegtay qaybtooda inuusan kusoo xadgudbinad kal sidoo kale ninkii saanaha qaybtii jikada ayaa ku soo aaday wuxuuna u sheegay isagana inuu cunto kale ilaaba u karsan doono ee iyadana aysan la cuni doonin markiiba iyadoo rag iskacelis ku jir waxay bilaaday inay cunto ee dalbato markiina delibrigii aya soo gaaray waxaana u sheegtay cuntadai inuu xerag ugu soo xiro isagana waaba uu la yaaban yahay waxba taagan yahay albaabka kan ehe kor maxay ugu jiidinaa cuntadan xeraga ayuu ugu xiray waxna bilaaday inay jiidato balse markiiba halkaan waxaa kasoo muqda ninkiisaanaha cuntadii ayba soo riday asniinta ku qasla ayuu ku yiri hay baahimiheesaa leeda maaaadaaqaldangugagudsoaubilakua balse dhaxantii mukeefka ayuu ka jiifan wayey atiriishadina hoos markai usoo degtay wuxuuu sheegay mukeyfka inay ka damiso iyadiina wa ay ka diid waxa u sheegtay inay qaybtaani iyada ee maamusho sida ee doontana ay ka yeelan karto markii ninkii saanaha intu carood ayuu bilaaway xandaabkani inuu burburyo isagoo usoo dhowaanaya atiriishadina darbigan ayuuna kula qabtay markiina atiriishadieni aad ay u argagaxday waxayna bilaawday halkan inay saga soo cararto maalintii xigtana waxay u timi saaxiibadeed iyadoo uu sheegaysa wax walba ee ninkii saanaha ay kala kulantay iyagiina waxay bilaabeenba inay ku maadsadaan e ku shactaraystaan goweydiiwaxakadhayadyonikibalse markiiba nikisana ayaa halkaani ka soo muuqday uxuuna saxaafadda u sheegay labadoodii inay isu doonan yihiin marnab una is guursan doonaan xariifkaani atriishadeennagaa gaadayana meeshaan ayuu joogaa aad ayuuna u argagaxay markuu hadalkani uu maqlay indha ayaaba ka soo harayba dabad atriishadeena ninkiisanaa dukaankan ayay soo galeen waxaana bilaabeen atriishadeenna in loo dooro taajkeedii arooska markii ay soo xortay nikiisana waxuu sheegay inay taajkani aad ay ugu qurux badan tahayabadoodawaxa bilaabeenina soo galee holka xaladasi halkaanguurkoodi ugu dhacoadadutira adan ksoaybaaatriishadeena nikiionana jebigoodi kalkaliina way markiina waxay bilaabeenranti halkaani ina isugu geliyaan balse atriishadeena frantiganintaan loo gelina warnaxdiina ayaa loo sheegay waxaana biloawday xafladeeni arooska inay isaga soo cararto waxaana timi isbitaalkani waxaana loo sheegay hooyadeeda aliin degdega inay tahay iyadoona lagu wargeliyey dhahtarka qaliinka inaysan ka heli karin halkaani markiina helikabtarkana ayaa lagu soo qaaday iyadoo magaalo kale la keenaya durbadiina qaliinkii ayaa la guda galay atiriishadeenna aad ay unijabsantahay nikii sonana laabtii ayuu geliyey niidii ayuu dhisayatriadekasheegt muddotoban sana koomay inay ku jirtay kadib shil gaari ay gashay waqtii hore inay yaraanteedina ay kelinnimo ay ku noolaad markiina dhakhtarkan ayaa u yimid waxa uu sheegay kaliinka in lagu guulaystay atiriishadeenina aad ay u faraxda dabad gurigii markay ku soo laabatay jikadii ayay soo gashay iyadoo gudagalaysa inay halkaan cunto kaliilaaba ay ku samayso saana markii gurigi uu soo galay waxa uu mooda gudaha inuu dab uu ka kacay markiina gaaskii ayuu la soo carray si uu u damiyo balse markuu halkaan yimid waxuu arkay atriishadeena inay <imit> cunto ey karinaysaba aysanba jirinba dabka uu moodayodadabilaabayagaajiyubaajikaatriia labadoodan waxaa moodaaba xiriirkoodii mar mar kasii dambaysay inuu soo wanaagsanaanayo maalintaxi ninkii soon ah waxau ka soo qabgalay kulman a isugu yimaadeen dhammaan qaraawadiisa na waxa uu sheegay soon gacanta inuu calaamad uu ku lahaa si u rumaystana waa inuu calaamaddaasi u tusaa markii ninkii soona ah gacantiisii waxaaba laga waayab calaamaddii balse markii waxau bilaabay gacanta midig inuu calaamadda uu ka tuso isagoo uu sheegayay ina midigtay kaga taalo waxuuna bilaabay halkaan inuu isaga soo dhaqaaqo gurigii dib markuu ugu soo laabtana halkaana waxauu kula kulmay saaxiibadii waxana kawad hadlayaan qorshahoodii iyo halka uu marayo bsilaa a hadda maadaama uusan helin wax cadeenah balse markiiba fikradda ayaa kusoo dhacday saaxiibadiina waxa uu sheegay inay kaashtaan atriishadeena iyo saaxiibadeed si hoolahani ay kaga caawiyaan markiina atiriishadeena ayaa loo soo jeediyey waayana aqbashay waxaana bilaawday inay isugu wacdo dhammaan saaxiibadeeda iyagoona bilaabay halkaani qorshe inay ku dagaan iyagoona guda galay inay dhegaystaan taleefonada cid walbaba ay ka shikisan yihiin dabadninkiisaan ahaa maalinta maalinta ka sii dambaysa waxba ku sii loba jibaarmaya jaceylkii uu qabay atriishadeena ugu dambeyna waxa u go'aansaday inuu atriishadeena jiceylkiisii ugu sheegtoa oreabalsena si xumo atriishadeeni intaysa soo gaareen in qof ayaa gadaalkaaga yimid koronto ayuna ku qabtay sidoo kale ninkiisoonahaa waxa uu sugaba atriishadeeni aad ayuu u daasaday markiina fariina ayaa loo soo diray loona sheegaya meeshi ay joogto isagoo carar ayaanu halkaana yimid isana markiisii ayaaba korontadii lagu qabtay waa uuna suuxaydabeedna waxaynu aragnaa labadooda o qolkani mugdigah ku jiro halkaana ku xiran waxaan iskudayaan gadaarkani inay garaacaan balse ma jirta cid maqlaysa maadaama ay ku jiraan kunteynadana mid ka mid ah sidoo kale saany atriishadeeni saaxiibadoodii aaday kaga walwaleen aaa bkadxariifkaana waxa bilaabay inuu tixraaco talefon nambarka atriishadeena markiina waxa hele goobtii ay ku sugan yii boliski ayaana lagu wargeliyeysidoo kalena atriishadeni atoreen xaaladoodi mahamid wanaagsanugu dambayna booliiskii waxaay soo gaareen dekadaani waxuuna bilaabeen meel walbaba in ay ka raadiyaan soodna waxa u maqla dhaqdhaqaaq banaanka ka socda markiina waxa uu bilaabay gidaarkani in uu garaaco iftiinkani yar ayaana gudihii u soo galay markiina waxa uu bilaabay jaakadiisii in uu gubo si loo arka iiqa balse markiiba isagii ayaa ku sumoobay xaaladiisana aad ay u liidataa atriishadeena ayaana bilaawda dhabtaedi ina ku jiif sidoo kale shaqsigani qarsoon ayaa bilaabay isaguna wax in uu shido si uu baaqa jihaada kaga qaso balsena sibraak ninkii liijan ayaa arkay waxuuna bilaabay albaabkani in uu furo markiina atriishadeena indhaheedii waxay qabatay ninkii liijan ahaa halkaan ayayna ku miir beesha waxaana loo soo qaaday dhankii isbitaalka in cabar kadib markai ay soo miirsatayna waxay dhinacoodii ka weysay ninkii son ahaa waxana biloawday inay soo raadiso qolkan ayayna ugu timid isagoo kawihiisi xeranaya rabana in uu baxo dibadiin intaas <muchas> la hadla halkan waxaa yimid ninkii liijan ahaa waxaana daba socda son aabihi atriishadeenna mrkay aragta wxa bilawday ninkii liijanah dibaddii inay usoo saarto si ay labadoodii u wada hadlaan halkan ayayna soo fadhiisteen iyadoo bilaabay wax walba waddaaha inay ka qaado sidoo kalena aysan ahayn gaclisadiisa balse dhibkuu yahay awoodda gaarka ee leedahay labadoodi indhood markii isku dhacaane jacel ayuu u qaadayaabo liijaana markii wax walba ayuu fahmay wuxuunau sheegay atirishadeena nolosheeda inay horey u sii wadato sidoo kalena halkan uu ku soo gabagabiyey daba socodkii uu ku waday atiriishadeena markiiwa ninkii saan ayay halkan ka soo muuqday wuxuuna bilaabay ninkii liijaana inuu mahad celiyo badbaadintii uu badbaadiyey noloshooda liijaana waa uu ka aqbalay son wuxuu dib ugu soo laabtay qolkiisa wuxuuna bilaabay inuu ku seexda dhafta atiriishadeena a atirishadeeni aad oreen waxay bilaabeen inay soo aadaan xafladdani halkaanna waxaa joogisaan aabihii gacanyarihiisa markiina waxuu bilaaba halkani inuu ku soo bandhigo koox gacant dab ku wadata si wosaan u qalqalgaliyo markiina atirishadeeni waxaa danasaan inuu aadu baqayo xaggiisa ayna soo aada iyadoo isku duubaysa wuisudaysaa inaycabsida ay ka kala yarayso xafiiskii markay soo adeena kaaliyaan mar kale waxa uu bilaabay inuu sikaar uu shito si uu qeeca ugu dhiigwasaan dabeden atiriishadeena waxa bilawday saan inay guriga ey usoo kaxiso iyadao oo xaaladiisa aad ay u xun tahay waxaayna bilaawday inay laabta ay geliso iyadoo iskudaysa jabiga oo ku jiro inay ka saarto maalinta xagtan waxaana orgaanikaysaanahaa isagoo ra shaqadiisa inuu aado markiin atriishaden ayay gacanku qawaatay iyado u muujinaysa inay bastoolada ee tahay asagana isagoo dhoola caddeenaha ayuu soo jeestay atiriishadena waxay weydiisay sababta ugu baqi waayey asna sikaftana ayuu ku yiri maba jiraba gacanku dhiigla gaawan mitratanodabad labadoodi waxay bilaabeen inay isbitaalkan isu aadaan halkaan waxaanu ku aragnaa atriishina hooyadeed inay soo miirsatay koomadiina ay ka soo baxday markay labada isku aragtana aad ayay u faraxday waxaanu u rajaysay inay isguursadaan dabadna waxaa la gaaray habeenkii sannadka cusub halkaana waxaanu ognaa atriishadiina nikiisonaa iyo asxaabtoodi oo dhammaantood halkan ku baashaalaya jibi qurux badana ku wada qaadanaya ninkiisonana waxaau bilaabay atriishin dibadda inuu soo saaro halkaan markau keenayna jibi qurux badan ayuu geliyey isagoo gudagalay inuu sheegta dhammaan dareemahiisa jaceylkiisana uu u qirto dabadna gurigii ay soo wadaade waxaana bilaabay halkaani inay wada seexdaan jibin ay ku qaataan waayigii markuu baryey ninkii sonaana uu soo toosay labadooda waxay bilaabeen halkaani inay si wada jira ugu quracdaan waana markii ugu horeysay iyaga oo dareen nooc kale qaba halkani ku wada cunteynaya isla markaa ninkii sona shaqadii ay soo aaday halkan wuxuu kula kulmay saaxiibadii waxaana bilaabay halkaan inay ku wada hadlaan waxaana u sheegay ninkii sona inay soo heleen xoogaa cadeena taasoo caddeynaysa dilaaga sababta uu ahaa inuu dab uu ka kaco gurigooda han toban sano ka hor markii ninkii sona wejigiisi ayuu arkay waxauna gartay ninkaani inuu ku arkayio markiina waxau bilaabay gaarigiisii inuu soo qaato xabaaro sara ayuunu ku kaxeynaya waxuuna soay dhankii isbitaalka waxaana loo muujinaya gacanku dhiglaha isagoo wato dharka dhaqaatiirta gudihii ayuuna soo galay waxuuna bilabay tirshada neefti inuu ku celiya isaga oo suuxinaya sidoo kalena hooyadeedii waa uu suuxiyey dabad wuxuu guda galay qolkao idil baziin inuu ku bilbilo dab ayuuna qabadsii isagoo halkaan isga soo dhaqaaqaya sidoo kale ninkiisoonaha sidii uu cararaya waxauu soo gaaray isbitaalka kor dheern wuxuu ku arkay qolka tirishadin ku jirto uo qiyq ka soo baxaya isagooaan dheg la qabta lahayn ayuuna bilaabay si deg dega gudaha inuuusoo galo aya ku xirma atriishadeena waxaa isku dayaysa hooyadeedii ina dibad usoo saarto balse dhimbil ka mid a dabka ayaa ishii ka gashay alkanana ku miirbeeshaykisaan wax bilaabay iyada iyo hooyadeeda saritan inuu soo wada saaro dibadiiayuuna usoo wada bixiyealkaan markau yimid aladiismau wanaagsan istaagi ayuu ku dhacay isagoo halkan ku miirbeelayabaar kadib nikisa markii uu soo toosay waxa loo sheegay atriishadeena inay ku jirto qolka aliinka xaggeedii ayuuna usoo cararay halkaan markau yimi waxla kulmay atriishadeena aliin ah in looga sameeyey wuna bilaabay insoo dhawaado aabtaugliyoarbitusoboo yaaba isku dhacayba wax ka badan sadex elbiraqsi wax sixiraana kama dhex dhicin tanina waxay cadeynaysaa tirishina si caadi ah ina ku soo laabatay sidoo kale waxaanu aragnaa soon aabi isagoo gaarigaani saaran wuxuuna soo socday xaggii asbitaalka gaarigaani ayaana ku dhacay shil weyn ayuuna galay dabadin isbitaalkii markii la keene waxaanu aragnaa xaaladiisi inay aad u wanaagsan tahay dhakhtarkaanan wxau sheegay qallin deg dega in lagu samaynayo halkan ayuuna koomo ku galay dhan kale tirishina waxay soo adday gurigii soon ee deganaayeen shan iy toban sanna ka horna uu shilkii uu ka dhacay markii halkaana timidna waxay la kulantay gurigaani gebi ahaanbi in uu cidlo u yahay tanii wakhtigii shilkana uu gabi ahaamba uu burbursan yah markiina halkan armaajadii ayay ku aragtay waa ayna furtay gudaheedina waxay ka dhexashay saacadani waana isla saacaddii ee saaxiibkeedii hadii ahaanta ee u siisay halkaani waxay ka fahamtay soon waqhtigii shilka hadduu armaajadan uu ku dhex jiray inuu yahay soonka dhabtaa waxaana biloawday inaa dibaddi usoo baxdo iyadoo su-aadisa xaggi iyo soon sidoo kale waxay nala muujinaya ninkii soon ah isagoo gaarigani wadaa xabaaro aad u saraysa ayuuna ku wadaa gebiahaana gaarigani baregi ayuu ka waayey wuxuuna isku dayayaa si uun inuu u istaajiyey gaarigaani balse nasibo gaarigana buurti ayuu kala dhacay tannina waxay keentay gebi ahaanba halkani in uu ka dhinto abedn wa nola muujinasoonsaaibiiyagoo alkan gu sameynaya si kali laaba ayayna bilaabeen inay halkan ugu sagootiyaansadirishadeena waxay rumaysan tahay waxyaaba badani inay isku sidkan yihiin gurigii markay ku soo laabatana waxay asxaabteeda u soo jeedisay inay caddeeyaan wax walba iyo ciddii ka dambaysay geeridii ninkii soon ahaa iyiguna waa ay ka aqbaleen dabaddirshaden waxay soo aaday soon walaalkiisii ka yar iyadoona bilaabday wax walbaba inay la wadaagto wuxuna ku wargelisay ciddii dishay walaalkii iyo aabihiis inay hal qof yihiin waxaana ka codsatay inuu caawiyo saacaddan ayayna ku wareejisay iyado oo kasoo dhaqaaqaysa xariifkana gurigi markuu dib ugu soo laabtay waxau bilaabay saacaddan inuu dib uu xasuusto waaad lalkiisu hadiyedhowanokahor markiina waxa u go'aansada inuu caabiyo atriishadeena iyo asxaabteeda sidoo kale atriishadeena iyo asxaabteeda waxaa ka shegey ninkii liijaan ahaa waxayna bilaabeen inay soo xerxeraan iyo guu halkaani keenaya waxayna gudo galeen dhowr su-aalood inay weydiiyaan xariifkaanina intuu is celin kari waaya o bilaaba wax walba wadaah inuu ka qaado bannaankii ayuuna keenay isagoona sheegay atriishan see wax walba u ogaato inay dib ugu laabato guriga qadiimka halkaan markay timid waxaa kula kulanto ninkii saan ahaa durbadiina waxay guda gashay laabtii inay geliso waxayna bilaabeen labadooda halkaani inay ku wada sheekaystaan saan waxa uu sheegay gaarigiisi markiuu bareegi u ka waayay durbadininkii liijanhaa ayuu caawimaad weydiistay buurtiin intuosan ka dhacen gaariga iyo ka boode wuxuuna bilaabay inuu wax walba aqoonsigiisaha uu qariyo dabeedna waxa ka codsoda tirshada inay ka caabiso sida y ku heli lahaayeen gacankudhiiglaha markiiba dhammaantooda waxay bilaabeen baarkani inay yimaadaan iyagoo halkaani qorsho ka wata waxayna aaminsan yihiin gacanku dhiiglaha baarkani inuu imaan doono incabaar kadibna halkaani waxaa yimisaan adeerkii markiina waxay bilaabeen indhaha inayna raaraacaan sidoo kale gacankudhiglihi aya halkaani yimid dhammaantood markii horka waxauu bilaay dibaddii inu soo baxo isagoo halkaan isaga soo cararayabilbes karnangan aasidai uu cararaayeen ugu dambayna waxay soo gaareen buurtani gacangudhiglihiina waxa uu bilaabay xariifkani inuu qabsado isagoo uu sheegaya hadii ay u soo dhowaadaan inuu dili doono sorna dhaqaaq ayuu sameeyey markiina waxauu bilaabay gacankudhiglihii xariifkaani buurtani inay kasoo wada boodaan labadoodana halkan ayay ku dhinteen son iyo saaxiibadiina dhacdadana aad ay kaga murugoodeen waxayna dib ugu soo laabteen gurigooda iyagoo bilaabay inay dib u daawadaan muuqaalkii ee duubta kamirada xafladda waxayna halkan ku arkaen gacangudhiglaha iyo adeerkiisu aad isugu dhow waxayna fahmeen cidda wax walba walaaqaysa inuu yahay adeerkii markiina halkan ayay bilaabeen qorshe inay ku dejiyaan iyagoooo raba wax walbaba inay caddeeyaan sidoo kal waxaa noola muujinaysaan adeerkii isagoo la raba in loo calaye masaare xelka ugu sarraysa shirkadda balse markiiba ninkiisaana ayaa halkaan yimid isagoo mindig ku qabanaya wuxuuna bilaabay adeerkiisi inuu soo kaxaysto xaggii iyo dabaqii saraha ayuunala soo aaday wuxuuna u sheegay inuu dili doono haddii kale wax walbo afkiisa uu ka qirto markiiba xariifkana waxau bilaabay inuu fardibaxo durbadiina halkaani waxaa soo gaaray booliiska gacantii ayayna ku dhigeen iyagoona bilaabay halkaani in ay ka soo kaxeeyaan dabeedna halkaan waxay ku aragnaa saan iyo saaxiibyadii dhammaantood iyaguo aad u faraxsan maadaama howlgalkoodi si wanaagsan ugu soo gabagaboy son iyo atiriishadiina waxay bilaabeen inay isu soo dhowaadaan dabadnimi waxa dibno lagu soo celinaya atiriishadiina sheekadii iyo qoraysna halkaan ayu ku dhammaysay agaasimaha gacanyarihiisna markuu arkay aad ay ula dhacay sheekadaani waxuuna sheegay mar lowse degdegay in loo daabici doono sidoo kalena ay sugto intuu kaga imaanaya tifaftiraha durbadiina halkani waxaa ka soo muuqday tifaftiraha sheekadeeda aad kalena maahan waa ninkii soon ahaa atiriishadiina markay aragtay aad ay ugu faraxday siisonkeenna halkan ayuu ku dhammaanaya waxaay noo balana sisonkenin xiga waxa idin kaga tegeen sidaasi nabadgelyo baybay